maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka Soomaaliland maxamed cabdiraxmaan liibaan oo shir jiraaj ku qabtay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diritu ku dhex martay deegaanka ceelaf weyne ka tirsan gobolka sanaag uuna baaqay in beelahaasi walaalaha ah ay ku dhammeeyaan is-afkana waantoobaan arrimaha soo celcelinaya colaadaasi isagoo ka hadlaya maareeya ku-xigeenku ayaa waxa uu yidhi baaq nabadeed oo aan u jeedinayo hal beel kaliya aan ku tilmaamaya dadku xiliyan waa laba beelood laakiin waxaan leeyahay waa beel keliya oo wala isilmaabti isu abti habrowadaag ilmaabti intaba ah marka runtii waxaan leeyahay arrintaasi way daba dheeraatay waqti dheer bay qaadatay waxaan leeyahay ilaahay intaa ka cabsataan dhiigga joojiya oo halkaas yaanu inagu dhaafin oo caqligu ha shaqeeyo runtii waxaan u mahadnaqayaa intii baaqa dirtay maadaama aan anigu mas-uul deegaanka ka soo jeeda ahay intii baaqa dirtay reer Soomaaliland ahayd ee ahayd uqaal sadaadiin culimo iyo waxgaradka kale Soomaaliland waxaana runtii ugu baaqayaa inay u gurmadaan oo goobta tagaan runtii waxaan mahadnaq iyo waxa weeye bogaadin sameynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii hore iyo markan dambaba ciidamada ku amray inay gacan bira ku qabtaan runtii xaalad way degan tahay gacan bira ayna ku hayaan laakiin talaabadii labaad baa loo baahan yahay waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland intii bishii Ramadaan ay ku simaan ahaa oo colaadana ay soo laba kacleysay oo gacan biray heegan isna culus geliyey runtii mahad ballaaran baan isna u jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii gurmad mar walba ugu jiray oo markii ugu dambeysay waayeelkii deegaankaasi gaadiid wax ku yeeloobay magdhowgoodii bixiyey oo aan uga gudoomay isaguna gaadhsiiyey deegaanka ceelaf weyn oo marxaladdu meel wanaagsan maraysa kacdoonkan kale kacay marka runtii waxaan leeyahay inta dhimatay ilaahay ha u naxariisto oo tacsibaan u dirayaa dhammaantood inta waxa weeye dhaawacaana ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo waxaan leeyahay runtii eheladii iyo qaraabadii dhammaantood sabri iyo iman allah inaga wada siiyo waxaan leeyahay inamada istiil qoryaha sita isku dayaya hadday doonaan inay fidmo huriyaan ciidamada qaranka u dhiga jilicsanaada haddii aa ka waantoobi weydaan gacan biray dowladdu idin ku qabanaysaa waayo meeshan mar dambo la eeganayaa ma jirto waxay xukuumaddu maanta ka go'an inaan dib looga soo noqon telefishinka Star mar uu su'aal ahayd uu weydiiyey in 22kii Febraayo wali u fidiyay gogol labadeed labadaasi beelood ee diritu ku dhaxmartay deegaanada Dagoble Darweyne iyo Ceelaf Weyn ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ugu baaqay odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta deegaanadaasi in isafgarad iyo walaaltinimo iyo wadahadal lagu dhameeyo wax kasto iska hor keenaya beelahaasi walaalaha ah ayaa waxa wari runti waa sax oo jirtay in 22kii Febraayo aan gogol u fidiyay nabadeed labada beelood ama beesha walaalaha ah ee halka wada degan saldoorka sadaadiinta boqorada dhamaana lagu dhamaa waayeelkii madheera ku xidhnaana aan soo deynay kadibna bulshada Soomaaliland ee hargeysa ku sugan caasimadda ku sugan caasimado iyo martiqaad iyo soo dhaweyn iyo cid walba ay ka qayb qaadatay sidii arinta loo soo afjari lahaa iyadoo meel wareegsan maraysa hal gaari kaliya ku aan baxeen bari bay u noqdeen abaarihii baa dabeedna yimi kadibna xukuumadu markii abaarihimka laga soo noqday waxa la amray ama kowda August in waxa weeyaan la bixiyo magti cuqaasha deegaanka oo labada dhinacba ahay oo waxa gacanta ku hayay runtii mag uruuskii kadibna Iblis baa wuxuu ka istaaray fidmada imika soo dhacday ee dhiigu ku qubtay dewaa ciidamadu intaana way ku dhex jireen sidaan waxa weeyaa xagga hore ku soo sheegay ilaa bishii Ramadaan ee faafalahan uu socday xukuumaduna way dabreysay laakiin naf ilaahay qadaray inay go'do lama baajin karo waxaan runtii leeyahay aan ku soo gabagabeynayaa baaqayga nabadeed xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam al-qatil wal-maqtul fi an-nar hadaa waxa weeye waxa idinka dambeeyay waa garanaysaan waxaan la hadlayaa deegaanka aan ka soo jeedo oo aan anigu leeyahay laba beelood ma aha hal beel kaliya oo isku noola waxaan runtii leeyahay waxaad mutaysanaysaan naar hadaa dhiigga joojin weydaan Xamse Jaamac Hussein Star TV Hargeysa.